qaar ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee magaalada Ceeri Gaabo oo habeenimadii xalay kulan ku yeeshay Hotel Qudus ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxay ugu horeyn baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee muddooyinkii u dambeeyay dirirta colaadeed ku dhaxmartay deegaanka Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaaga. Waxana ay aqoonyahanka iyo xukuumadda Soomaaliland geesta kale ugu baaqeen inay xalka gaadho saami qaybsiga beelaha Soomaaliland wada dega, iyagoona sheegay aqoonyahankani in ay jiraan taboshooyin laga qabo xukuumadda kuwaas oo xal u noqon kara dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee ka jira qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi qodobada ay dhalinyaradani isku raaceen ka soo jeediyey oo ka akhriyay aqoonyahan Saciid Cabdi Xasan. Baaqan waxaa soo jeedinaya dhalinyarada halkan joogta oo aqoonyahanka gobolka Sanaaga. Kow, waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha ku dagaalamaya galbeedka magaalada Ceeri Gaabo, gaar ahaana degmada Ceelaf Weyn iyo agagaarkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo inay joojiyaan dagaalka dheeraaday iyo colaadda aafisay. Waxaan ku adkeynaynaa inay qaataan nabad oo wax kasta oo ay dhexmari ku bedeshaan nabad, anagoo ka duuleyna mahmaadi Soomaaliyeed ee ahayd dagaal kuma dhasho ee wiilba ku dhinta. Waxaan kale ugu ku borinaynaa uguna baaqaynaa beelaha kale ee gobolka dega ee aan colaadda ku lug lahayn una muuqan kara dhexdhexaad inay ka qayb qaataan xalinta colaadda dheeraatay ee shan sano jirtay oo ay u dhigaan gogol nabadeed labada beelood si dabadan u dhexdhexaadiyaan una nabadeeyaan, maadaama dowladda iyo dad badan oo isku dayay arrintani ay ku guuldareysteen xalinteeda. Waxaan isleenahay waxaa la joogaa markii beelaha kale ee reer Sanaag hawsha u guntan lahaayeen iyadoo laga duulayo guushii laga gaaray heshiiskii gobolka lagu nabadeeyey 1993. Lambar labo, waxaan kale oo dhammaan dadka reer Cagaabo xusuusinaynaa uguna baaqaynaa in la dhowro xasiloonida iyo amniga magaalada Ceeri Gaabo. Rabshadihii ugu dambeeyey magaalada ka dhacay waxay saameyn ku yeesheen amniga magaalada, waxay waxyeeleeyeen xarumo ganacsi iyo guryo iyo wixii la mid ah. Magaaladu waa xarunta gobolka Sanaag, waana magaalo bulsho badan ka dhexaysa. Cid walba oo reer Ceeri Gaabo waxaa waajib ka saaran yahay dhowrista xasiloonida iyo nabadda sida dhibta leh lagu unkay 72 sano ka hor. Cidnana lama aha in laga aqbalayo in rabshado iyo qalaasi magaalada laga bilaabo. Gidigeen waxaa inoo dan ah Ceeri Gaabo nabad ah, barwaaqo ah, horumarna hiigsanaysa. Waxaa kale oo lagama maarmaara in maamulku xusnaado in cadaaladdu tahay dawada wax kasta oo la tabanayo. Xilliga adag ee dalku marayo, amuuraha siyaasadeed ee sii murgaya waxaa sabab weyn u ah miisaanka dhinaca ka raran xilalka dowladda gobollada iyo xataa degmooyinka. Waxaan ugu yeedhaynaa dowladda inay beelaha wada dhistay maamulka wax qasuurto oo ay cadaalad u samayso. Haddii kale waxaa dhab noqonaysa murtidii Soomaalidu ahayd rag cadaalad waaya sidii cawsha kaliya. Geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay inay taageersan yihiin qodobadaasi. Qaar ka mid ah aqoonyahankii kulankaasi goobjoog ka ahaa oo ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig, Jaamac Maxamuud Warsame, Cabdirasaaq Saciid Cali, Maxamed Cabdiqaadir Ismaaciil, Saciid Xasan Maxamed, Saciid Axmed Warsame iyo Cabdirashiid Maxamuud Xaaji Dirir, kuwaas oo geesta kalena tacsi u diray qoyskii ay ka geeriyootay suxufiyad hodan naaleeye iyo sayigeedii. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم إلى سبحانه وتعالى بركه لي قفك لبض علاد الصوح سادد لنك ولا سن كليس كمران إلى سبحانه وتعالى وحكوت المامي وحد مدرسة صاحب ده صاحبة هذا دنك ولا سن كمرتان ودنك ولا سن لجرع دول دو حلنا دنك ولا سن ضد كورع سبحانه وتعالى سيدنا هذا النعلية وآد ياد ياد قف قلوب أمة الصوماريات قوين أهيد وحن كلو تعالى سيدنا يا سيجيدي أو شعفريد marka oo labaduba ahaayeen laba aqoonyahan oo khaasatan gobolka soo jeeda. Waxaan leenahay intii kale ku dhimatayna Ilaahay uu naxariisto dhamaantiina samir iimaan naga siiyo. Waa markii ugu horeysay isugu yimaadaan kulan noocan oo kale ah qaar ka mid ah aqoonyahanka magaalada Ceeri Gaabo iyagoona diiradda ku saaraya colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Ceelaf Weyn. Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV, Ceeri Gaabo.